Awe si wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow meel kastood caalamka naga daawanaysaan waa mar kale ee barnaamijkeennii faaqidaadda cayaaraha uga barateen inaan si toos ah idinkaga soo tabinno habeen walba oo isniin talaado soo galayso iyadoo caawa barnaamijkan si toos idinkaga imaanaya xarunta labaad ee TV-ga qaranka Soomaaliyeed aynu ku leenahay magaalada tan London caawana waxaa barnaamijka marti igu ah mid ka mid ah ama shaqsi aan isleeyahay dad badan intuusan burburka dalka dhicin ka hor aada bay u yaqaanaan oo ka mid ahaa ciyaaryahanadii sida aadka ah loo jeclaa tartankii xiisaha badnaa ee ciyaaraha gobollada cabdi maxamed axmed cabdixaq oo ahaa golaayihii gobolkii jubbada hoose xarunta kismaayo islamarkaasna ah guddoomiyaha xiriirka koowaad ee kubadda cagta ee kubadda cageeraha Soomaaliyeed mini footballka dhankalna ah guddoomiyaha xiriirka bariga iyo bartamaha Afrika ee xiriirka mini footballka cabdi marka ugu horeysa ku soo dhowow TV-ga qaranka Soomaaliyeed aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay cabdullaahi wiish adiga iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed iyo asxaabtaada inta kula shaqeynayso run ahaantii markii labaad waayaan kugu imaado London markii koowaad waxay ahayd 2016-kii aad ayaan ugu faraxsanahay sida wanaagsan aan usoo dhaweyseen iyo sida fiican aad isla markii shalay aan imidba aad noola soo xiriirteen hoosha aa ugu haystaan Soomaaliyana iyo isboortiga waxa waaye kaalin fiican aad aga jirtaan waqtiga iyo xilliga iyo baalka dahaba ka goli doontaan insha allah wuxuu noqon doonaa mid taariikh ubad ilaa ubad uu u yeeli doono aada baad u mahadsan tahay cabdixaq waxaan xasuusinayaa inta aan barnaamijkan ku guda jirno daawadayaasha waxaan siin doonaa fursad ay si toos ah inooga qayb galaan barnaamijkani qadka taleefanka ay su-aalaha ay rabaan ay ku soo weydiin karaan cayaaryahankii caanka ahaa ama golaayihii taariikhda badan ku lahaa tartankii xiisaha badnaa ee ciyaaraha gobollada ee dalka Soomaaliya intuusan burburkii dowladdii dhexe 1999 ka dhicin cabdixaq waxaa tahay shaqsi sida aan hore ugu dhawaajiyey dad badan caawa horjoogsigaaga ay xusuus badan gelin doonto caan ku ahaa isboortiga Soomaaliyeed waayo arag shaqsi ah haddana maaragtay xuban firfircoon horumarinta isboortiga dalka Soomaaliyeed kaga jiro inta aan usoo noqonin xiriirka cageeraha mini footballka ayaa waxaan jeclaan lahayn bal daawadayaal badan ayaan waxaan rabnaa inaan maaragtay taariikhdii hore iyo waayihii barisamaadka ahaa inaan dib u soo xusuusino kuwa hadda joogana ay arkaan in Soomaalidu ay lahayd taariikh maaragtay joogto ah oo intuus burburka dhicin dadka ay maaragtay wada xusuusan yihiin jiilka hadda soo koreeya si ay wax uga bartaan kuwii horena xusuus aan u gelino bal taariikhdaadii adiga cabdixaq ahaan in aan in yar adoo kusoo koobayso aad nagu soo bilowdo waayahaaga isboorti goorta ay bilowdeen aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay cabdullaahi wiish inkastoo ani adiga isku magaalo ka nimid aniga waxaan aan isboortiga ka bilaabay gobolka jubbada hoose magaalada madaxdiisa kismaayo waxaan u ciyaari jiray naadiga dowladda hoose xaafadii ayaan kasoo bilaabay gobolka jubbada hoosena ilaa iyo afar koob ayaan la qaaday 1981-kii 82-dii 85-tii iyo 86-dii lix sano ayaan u ciyaaray labadii kalena 3 iyo 2 kala galay taariikhda aan ku lahaa kubadda cagtana waxay ahayd in aan ahaa goolhayihii ugu horreeyey oo 4 sano oo xiriira koob uu qaadayey semifinaal ku soo saaray in aan seefgareeyo 2 kubadood kubadna aan dhaliyo dadkii hore way garanayaan dadka hadda jirana in shaqada aan hayno aysan ahayn tii hore leh tan dambana iyo tan soo socoto aan rabno inay ogaadaan gobolka aan u dheelayo jubbada hoose markii igu dambeysay 17 koob ayaa ahaa 8 koob ka mid a way qaadeen kii u dambeeyeyna state ahaan ayay 9 aga dhigeen oo adigaba aad joogtay garoonka muqdisho stadium Banaadir Stadium annaga waxaan ku qaadnay Muqdisho Stadium ayaga stadiyada waxay ku qaadeen Banaadir Stadium 3 ka horeysa ayaa jirto stadiyo koonis lagu qaaday ama stadiyo Banaadir sporti kubadda cagtana gobolka jubbada hoose wuxuu ka heer sareeyey gobollada Soomaaliya waxayna ku tuseysaa
انت كوب قبلها الصومالي قادين انت جبده هوس قادين جبده هوس سدد أي قادين قبلها دي الصومالي هو كلا نمركز سجال أي قادين تدوبي طبعا سدد مركز قدرته وتدوبي طبعا سدد مركز قدرته سجال واي يعني هو حي كتوس سا إن أقوانس قبده أيكو قاد جرين أين كهير سريين قبلها دي كلا الصومالي تاسي أي هذا الدت كجوعنا وشيءنا إن شاء الله هذانا لو كوب أيال لقي استديو ده كوب كوادنا بنتلانا يا قادي كيلا وادنا إسلامر كينو فينا الله بجيري مادين مركا جبده هوسة وهذا جبلانا لو دير هذا وحي عام كتاعي كوبدعت أبدا ما سنت عبد حار إن سيدات كده واجسي إن قبل كي جبده هوسة الأورنجري هذا جبلان استيت هذا يكون قادم دوان وأنا قبل نصيب كانوا جا شيء إن عن جوب جوك هذا معناته أي كوب كاس هنايين أديك سيدا هذا أصعدان لأن قاعدة دلك سبورتيك ما دام أتاه الشخص قبرت كل سبورتيك مدبذا سبورتيك كسر حجري إلا هذانا أقدمينا يقرن كسوماليات سياب بذا ما رت شر بذا عالمنا ما رت كغير كشي سيدا ما تسلي ذا سبورتيك سوماليات ما دام أم بربر دلك صوب حين هاي إن هذانا إن aan la midnahay dal hadda ma aratay markale dib u dhalinayo wax walbana ma aratay bilow laga soo bilaabay inkastoo sportiga Soomaaliyeed inta uu burburka dal ku jiray marnaba aan shan ciis damin oo lagu amaanayo xirrada dal ku jiray sida ay ugu faraadeeyeen in ma aratay shan ciis sportiga dalka Soomaaliyeed uu marnaba damin een meelaha saxadaha ama ma tartamada caalamiga ah ka qabgalkoodana aan dadka ugu badan ahayn oo dowlado badan dhisnaa aan ka badnayn aragtay ahaan sportiga Soomaaliyeed hadda maanta hadii aad cabirto halkee baad isleedahay ku wajahan yahay ma isleedahay een wuxuu ku socdaa jidkii loogu talagalay maadaama hadaba een ciyaalkii daad yaraa ay kaalinta labaad galeen ciyaarihii bariga iyo bartamaha Afrika an aad yaa dayo ma santay oo su'aal fiican een runtii een boqolkiiba boqol ma la dhigi karo laakiin wax fiican waaye ina aragno gabdho basket dheelaayo wiilad basket dheelaayo ilmo yar oo kaalintii labaad bariga bartamaha ka galay ama ciyaarihii ka galay sportiga guud ahaantiisa waa caafimaad waa dadka sportiga ka shaqeeyana waxay la mid tahay dadka ka shaqeeya warshadaha daawada soo saarto sportiga waa daawo wuxuu u yahay jirki wuxuu u yahay maskaxdi wuxuu u yahay hatta dadki daawanay maantay runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay xirirada ka dhisan Soomaaliya waxa ay qabanayaan oo ah horumar la dhigi karo horumar fiican waa inkastoo sanadba sanadkii ka sii dambeeyo ay sii fiicnaanayso Soomaaliya burburay gashay 28 sano ilaa iyo inta laakiin sanadkii hore sanadkan ka sii fiican insha Allah sanad soo socda kii ka sii horeeyay sidoo kale waa kii kala ka fiican sportigiina xaalada midba mid ka dambeeyo aad iyo aad iyo aad xiriiradana pressure fiican iyo wayar fiican hadda ku dhagan oo ah wax la dhaho nin walba shaqadaada gudo dadkii waa la soo wada jeestay degmo gobol state adii la dheelo ilaa heer seera ilaa heer qaran waxaa jiro la xisaabtan dadkiina oo Soomaalidii iyo dhalinyarada hadda soo kortay aad ayay u fiirsadaan ciyaaraha adduunka socdo Premier League haday noqon lahaayeen League haday noqon lahaayeen haddii ay noqon lahaayeen Faransiiska haday noqon lahaayeen Seeraada qof walba mas'uul ana booskiisa waxa durjinaayo waa yaqaanaan waxa ku haynaayna waa yaqaanaan laakiin bergii hore Soomaalida dadkii ayaa wax yaqaanay ciyaartoydi ayaa dheebrigii jiilkeenno kale ciyaartoydi ayaa dheeli jirtay hadda waxa dheelayo koorsooyinka macallimiinta marka aad iyo aad ayuu u fiican yahay runtii inkastoo heerkii la rabay la gaar lak waa loo socda aad baad u mahadsan tahay wili waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii faaqdaada ciyaaraha oo si toos idinkaga imaanayay telefishinka qaranka Soomaaliyeed xarunta labaad uu ku leeyahay magaalada London برامجنا عاوة وحامرتي نوغوها
عبدي محمد أحمد عبد الحاق وقوليه وعن سنة ترتن كي عيارها قبل هذا أنتو سنبربر كدلك كده عن سنة كي كون سقال بقولي سقاشن كي وحن ديارنا هاي إن قد كتلفن كنقل سحرتان وأنا جو فرصة دين سين إن عاد وديسان عبد الحاق سؤالها عاد ربتان عبد الحاق وهذا وحوي هاي قدوميها كحجين كواد حرير كمين فوتبول كا دلك الصومالية أما حرير ككبدة عجرها dan kale waa gudoomiyaha koowaad ee xariirka min footballka ee bariga bartamaha Afrika Cabdixaaq een waxaan ku soo noqon doonaa dhanka amaarad ciyaaraha gobolada waxaan jecelnahay bal inaan ku su'aalo maadaama aad hadda tahay een gudoomiyaha koowaad ee xariirka kubada cagaaraha een bal qadka taleefanka maadaama aan daawadaha ugu horeeyay fursad siin doono halo salaamu alaykum wa raxmatullah عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ماذا عاجي هالك أتصور وعس؟ ماذا عندكم حبيبي الأول محمد وسوقي وحنا كسر وعي لندن. لندن وسوقي وحنا فيلا يا وحد كم تاي ورياشينا تفيق قرن كسر بعد كسر هو. ما حد جعل الله هيد عبد الحق أو كم تاه. يا رهان ذي وعن سنة ذلك ترتكي عيارها قبل هذا أو عاو برامج كان فقدت عيارها مرتين أو وعه. ما حد جعل الله إنه ويجيس. ما رتي ديرجلنسي فوشي سو ناكسن يو كسو قد قال كتانك عاد برامج كا عاد ما رت خيب عاوا إنه قلنا حتى عاد بنك هذا بعد علنا عبد الحق وحن فيلا قد كحجي إنه ما رت تلفك وصو قالي and hello and وحن فيلا ما رت ولي تلفك هسي اللي قبل جوا عبد الحق ما دام عاد هاي مسؤول كترسن حريرك كبدع جرها waxaad inoo warantaa bal een maalmihii ugu dambeeyay shirar kala duwan ayaad ka qayb gashay bal shirarka ugu dambeeyay hadii aad noo soo qabato een shirki ugu dambeeyay hadda aan ka qayb galnay wuxuu ahaa bishii 3-aad ee sanadkan iyo bishii 4-aad oo aan ka qayb galnay qorituurkii ciyaarihii tartankii ugu horeeyay ee qaarada Afrika mini football-ka lagu qabto oo ka dhacay Tunisia iyo wadanka Libya Tripoli asmadiisa oo lagu qabtay bishii shanaad ee horyaalkii ugu horeeyay tartankii qaaradaha ee Afrika oo 8 wadan ay ka qayb gashay Soomaaliyeena ay ku jirtay ee run ahaantii shirar badan oo caalami ah adeen noqon lahayd jaamacadda Carabta adeen noqon lahayd kii oo WMF World Mini Football iyo kii Afrika intaba madaxday mini footballka oo dhan way ka wada qayb galeen ee sida hadda bishii 8-aad oo u socdo xogii guud ee xiriirka Aadan Cabdulle oo lagu casuumay Kiev ee waddanka Ukraine iyo gudoomiye Cadaay oo isagana ah gudoomiye ku xigeen koowaad ee Afrika oo isagana lagu casuumay Kiev iyo Bakin Cabdirashid Bakin oo isagana Canada ka imaanayo oo ku casuuman waddanka Ukraine Kiev xiriirka nin footballka ee Soomaaliya waa xiriirkii labaad ee Afrika Tunisi umpa umma naga horeysa xariirkii labaad waaye waxana ay Soomaaliya xaq u yeelatay in ay suukeento wadamada Afrika qaar kamida sida wadanka Djibouti sida wadanka South Sudan sida Kenya oo kale sida Tanzania oo kale Uganda oo kale shaqo fiican ay qabteen mas'uuliyiinta oo dhan meel kasta ay joogan wax walba waxa ka muhiimsan in aa wadankaagi ama xiriir cusub oo la dhisaayo aan la bilaabato waad ogtahay Yurub waxay dhiseen wax la dhaho
United Nations markay dhiseen waxay ahaayeen dad isu tagay is fiiriyeen waxay arkeen Faransiis, German iyo hal mar uu soo noqonayo waxaan filay qadka telefoonka inuu jiro ee daawada xiga hadaan fursad siiyo halo salaam aleekum aleekum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh walaal magacaaga iyo halka aad naga soo wacayso magacaygu waa Mustafa Xamilur oo ku sugan gobolka Shabeellaha hoose ee aadan degmada Baraale kusoo dhow Mustafa barnaamijku waa la socotay waxa martay inoogu ah golhayihii hore ee gobolka Jubada hoose Cabdi Maxamed Axmed Cabdixaaq haddana ah gudoomiyaha koowaad ee gudoomiyaha kuxigeen koowaad ee xiriirka kubadda cagaaraha maxaa jeclaan lahayd inaad wajiso maasha Allah taabad markii hore waan ku salaamayaa markii xigana waxa ahay tan in magaca ah waad mahadsan tahay su'aal haddaa qabto hadaa faadaro sheego jugo leeyahay Lumumba ayaa ku salaamayaa Lumumba Lumumba oo gobolka Shabeellaha soo dheelay jugo markaasiga uu leeyahay salaamiga dadka ma sha Allah la jeen ha aad baan u salaameynaa maaratay Lumumba waa ciyaarahan caan ah taariikhda ku lahaa ciyaaraha gobolada 83 ninka koobka uu qaado waa Shabeellaha hoose ما شاء الله والسلام عليكم والسلام عليكم والسلام عليكم والسلام عليكم هذا وحصوصنا هاي والسلام عليكم اد بانكو سلاناي مصطفى او نغا سو وعايا ان غوبل كشبلده سغار اهان دغمده براوي اسغو ما رت لا جوغو لجنكي عاغا اها لمونبا او او قاد غوبل كشبلده س 83 اب اد بي ماسين عبد الحق هي marka een u kaad waxa li sheegay dana qadka xiga een halo qadka xiga halo assalamu alaykum halo hadaan maqlays daawada xiga assalamu alaykum waxaan filayaa daawadaasi inuu na maqleynin een qadka waxaan jecel la daawadayaasha in ay qadka taleefanada marka ayna soo wacaan inay si toos qadka taleefanka ula socdaan halo assalaamu calaykum een walaal magacaaga iyo halka naga soo wacayso raal aho adoo raal ah tv-ga iska gaabi qadka taleefanka nagala soco een magacaaga igu soo celi iyo halka aad naga soo wacayso degmada marka Cabdal Bashiir ku soo dhawow een qadka taleefanka aad baan ugu faraxsanahay inaad marka cadeey naga soo wacayso een waad la socotaa barnaamijkan filaya Cabdi Maxamed Axmed waxa uu astagalaa hay Cabdi Maxamed Axmed waxa uu astagalaa ما شاء الله وتبارك هذا مركات كله شايب حاجه على الله يدينا صح ترجع تقولي اذا اوكي وانا فاهمك دلالك هو اللي وانا عارف يعني وفضلين يعني اد بضو ما سنتي ما حد سؤال لك عبد الحق عبد الحق وعميل انت معاه حد يساعد جزء يدير فوتبول قاعد aad baad u mahadsan tahay sida aad nagala soo qabashay barnaamijka waa ku maqlaynaa qadka taleefanka nagala socda raal ah aad baad u mahadsan tahay waxaad u malaynayaa waad fahantaa malaynayaa maaratay shakhsigaas maadaama uu dhahay basketball la ciyaaray Cabdullaah Albonta waa maaratay waa saas wuxuu ku fiicantaa marmar qaarkood in barnaamijyada dad badan oo ku yaqaano horay muddo iskiin dambeysay in si toos ah maaratay ay kula soo xiriiraan bal waxaan fiirinaa haddii qad kale uu jiro halo asalaamu calaykum waa xamalayna qadkaasi inuu go'ay sida farsameeqaanka uu noo sheegayo Cabdixaaq waad u jeedaa akhyaar badan oo isla ciyaareysiin tartanka xiisaha badnaa ciyaarihii gobolada
ان من فوتبولكا وعاد شاكتي ان مسؤولين كترسن حريركينا اي كوة جايين ان يوكرين ان حرون تيدا كيف اي كيغيب قلي دونان دبايا قادة سنة كاني ان شركة هالكاس كردعاي شركة سمحوك سابسانية وحوكو سابسانية هاي ان افريكا لغا دورتو الى ايو شن حبنوض ومهيمة سيدا اد اوقتا هاي وحنو وجرو حاج اذن عبدالله او دبليو ام اف ننك ستحاد هورمرينتا الدونك كجرو وحان ربنا قفك لإنا وكسي درسنو دو إلهي كران نغضو الدونك ودنا دورتان حبنا كترسن الدونك إني دورتان إلهي طبان ودنا هديك دورتان ستوس وقلي كرتيد ودو ماذا كرسن إلهي اللباتن إيو لح ودنا يا أفريك كرسن كالم كالم وناكسن أيان عيسنات إلهي لوريو طبان قفود وقدومي ونوبلان قاد إني عدكو دنسين أيان fa waxaan rabnaana in aan bis aga dhigno gudoomiyaha ama gudoomiy ku xigeen gudoomiyaha ama ku xogeya ama gudoomiy ku xigeenka hadba ka isku garan xiriirkeena gudiga fulinta markay fariistaan insha Allah aan xiriirkaana waa la bilaabanay marka wax la bilaabatana meel walba ka dhisan yahay adaa qof geysanaayo sida aan la socotid aan Tunisia garsoorkii iyo way bilaawday garoonkii uu horeeyay dhisatay annagana insha Allah waxaan ku tala jirnaa oo aan rabnaa in maadaama ayartoydi qaranka Soomaaliya World Cup ku dheelay aan dibadda ka keenay kuwi hadda Afrika dheelayo dhana Soomaaliyan ka wadnay oo qof dibadda ka yimid ma ku jirin ayaraha jaamacadda Carabtana oo rabnaa dibadii iyo gudii inaan ka wadno adu Ilaahay karaan noqdo xiriirkan oo aan haysanin wax dhaqaale ah oo ANC-an ama Afrika ama adduunka ay dad fonda garayaan sida aad ogtahay Cabdullaahi aan runtii la bilaaw aan la bilaawnayna wuxuu noo muujiyay in meelo fiican aan helno in meel dad wanaagsan aan barano in aan wadankeenii naftirkiisi ya aan wax u qabanno aysan noqonin in aan fiirno danta khaaska danta guud ee anaga noo muhiimsan danta guud aan u soconaa anagoo WMF العقنسين أفريقيا العقنسين دوت فونديشن جيب كود اسكح اسكح وضع عناهي ايا هيركا سوقارني الحمد لله أبدا ما سنتهي ان رحان سينيا فرصة قد كحيقا داودا حيقا هلو السلام عليكم محان فيليا انو قد كا ان وكاقو اي مداما هذا الكيمارة تودي ان قد كحيقا هلو السلام عليكم داودا حيقا دام فرصة سيا هلو السلام عليكم هلو داودا قد كجرتا السلام عليكم وحن فليا إن مارتي هلكا دنكاس عدكيس آدو قاوي هاي ما مغلينو وحن كار رالي قلنين داودا هاسي فرصة دو مارتي usoo qaatay inuu barnaamijkan qayb ka noqdo balse aan codkiisa aad u gaaban darteed suurtagal noqon weysay inaan ma aragtay codkiisa faacno maqalno aan Cabdixaq waxaad ka dhawaajisay dhanka dhaqaalaha inta aad dhaqaalaha u gudbin waxa iswaydiin mudan waxaad ka qayb gashay ciyaarihii adduunka sanadkii tagay ciyaarihii inta aad ka wada qayb gashay wareeg koowaad saddexda ciyaar ugu horeysay waan ila gool waa gool darro ayaad ma aragtay la kulanteen inkastoo ciyaartu kuwad aad Brazil dhisheen oo xusuusano oo aad idinka goolasha iyo fursadaha aad u lahaydeen xulka qaranka Soomaaliya aad u lahaayeen ciyaartii hadda Libya oo Afrika ayadan sidoo kale gool darro ayaa ma aragtay xulka qaranka Soomaaliya dhabarka loo soo saaray waxa tahay nin way araga sportiga Soomaaliyeed khibrad u leh muddo uu kusoo dhex jiray san hore ugu dhawaajiyay maxaad isleedahay wa ma aragtay guldarooyinkaas iyo ma aragtay caqabadahaas joogtada ah way keenay runtii Cabdullaahi waa su'aal aad u fiican waay halkana ummada Soomaaliya oo dhan iyo dadka sportiga jecel waa fiirsanayaan sportigana siiba kubada cagta ama kubada cagta waa weyn ama kubada cagta oo mini football-ka ah iyo basketka dhaqaale waa maanta haddaan dhaqaale haysanin ciyaartoy tayo leh ma aruurin kartid mana geyn kartid laakiin
marka adoo waxba haysanin aad ciyaartooy intaa aruuriso aad geyso kuwii afarta bilood dowladihii jiray lacagta siinayay hoteelada waaweyn uu jaaray soombuunyada jiimamka macalimiinta aad u geyso oo aad calankii soomaaliya aad la tagto lagaa badiyo wax markaad dhaqaale heshaan kuwaas waad ka badin kartaa. wax walba waxaa ka muhiimsan horta sida adiga aa isu dhisto. alxamdulilah min footballka dhaqaale ma haysto, ciyaartooyda tigidadooda ayagaa iska soo bixiyo. dhaqaale darada meel walba ay badanaaba jirtaa. haa, laakiin kubaddiyaa waxay noqotay dhaqaale. haddaada dhaqaale haysanin waxaad rabtid ma gaaraysid. berigii annagaan dheelayna dhaqaale ma jirin. hadda nin baa marka iga soo waxay Lumumba. Lumumba soomaalida inta badan ma taqaano. 1983 ninka u qaaday shabeelaha hoose koobka isaga waay keligiis, ninka qaaday gool dhalinta waay, ninka saddex nin inta lagu raacay final gool dhaliye waay, ma garatay. marka berigaas waxaa jirtay wax la dhaho dadkoo dhan dhaqaale ma ay haysanin laakiin tayaa lagu faanaya. laakiin maanta waa aragtay ciyaarihii ugu dambeeyada oo ka dhacay oo kale ka dhacay ruuska oo kale ya say u dheelaan ukrain ukraina final imaanaysa yaa lahaa cid dhehaysa ma leh. marka cabdulaahi dhaqaale ayaa croatia ha waxaa dhaqaale ayaa annagana helay insha allah. laakiin waa ka gudbeenaa sanadka soo socdo kuwa tayale oo aan xaraynay oo ka fiican ayaan geenaynaa insha allah. kubaddaana waa kubaddii ay soomaalidu ku fiicnayd mini footballka. aad baad u mahadsantahay daawadayaasha qiimaha badan oo weli waxaan ku gadi jirnaa barnaamijkeenii faaqidaadda cayaaraha oo si toosa caawa aan idinkaga soo tibinaynay xarunta labaad ee tv-ga qaranka soomaalidu ku leeyahay dalka boqortooyada ingiriiska, gaar ahaan magaalada london. barnaamijka dib ayaan isugu soo noqon doonaa daqiiqad kadib idinkana qadka taleefanka. waxaa caawa marti inoogu ah barnaamijkani cabdi maxamed axmed cabdixaq oo ahaa golaayihii hore ee gobolka jubbada hoose waayadii bari samaadka. su-aashaa rabtaan fursad ayaan idin siinaynaa taleefanada soo qabsada maarata barnaamijkana qayb ka noqda. aad baad umahadsantihiin. daqiiqad kadib dib ayaan idinkugu soo noqon doonaa insha allah. waa hagaag weli waxaa si toosa u daawanaysaan barnaamijkeenii faaqidaadda cayaaraha oo idinkaga imaanayay istuudiyaha labaad ee tv-ga qaranka soomaalidu ku leeyahay magaalada ta london. barnaamijka waxaa marti igu ah cabdi maxamed axmed cabdixaaq oo ka mid ahaa golayaashii ugu caansanaa tartankii xiisaha badnaa cayaaraha gobollada, isla markaasna ah guddoomiye ku-xigeenka koowaada xiriirka kubadda cageeraha soomaaliyeed mini footballka oo baryihii ugu dambeysay safaro aada u fara badan oo dibadda ah si uu maaragtay ugu qayb ugu noqdo ama horumarinta sportiga dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba qayb libaax ka qaadanaya. cabdi, sida aan la socono waxaad ka mid ahayd oo aad sheegtay in aad ciyaal badan maaragtay dibadaha ku nool aad tartankii ciyaaraha adduunka ay nooga qayb galeen ay ka dhacaya dalka tunis, kuwii kale maaragtay africa tartankii sanadkan gudihiisa ka dhacaya tripoli, xarunta dalka libiyana waxaad ka wadeen gudaha dalka, sideedaba tartamo marka la gelayo waa in diyaargarow xoog leh la muujiyaa. idinkana intaan ogsoonahay xirir ahaan liig aad maaragtay u socdo oo sanadkiiba maaragtay intuu bilowdo muddo soo socdo ciyaartooy laga xulo ma haysataan, ogaanshayna badanaaba xirirada kale oo idinka idinla mid ah badanaa waxay hoos tagaan ama xiriir goonna ala leeyihiin ama ciyaartooy kasoo qaataan xiriirka xiriradooda kubadda cagta oo aan ahayn mini footballka. ciyaartooy hadoogu badan kasoo qaataan idinka maxaa idiin diiday in maadaama aan ognahay in naadiyo heer kuwaad, labaad, saddexaad intaba dalka uu ka dhisan yahay inaad xiriir la sameysaan xiriir kubadda cagta oo muddo kusoo dhabar adeegay isboortiga dalka gudaha si uu maaragtay horumarkii isboortiga uu marnaba dib u dhaac ugu dhicin, in aad intaad la xiriirtaan aad ka qaadataan ciyaartooy ma tali kara xulka qaranka soomaaliyeed maadaama calanka
iyo maarta difaacida qaranka dalka Soomaaliyeed intaba ay maartay inaga wada dhaxayso aan ada u maasantahay su'aal aad u fiican waayay aan xiriirka kubada cagta ee Soomaaliya xiriir oo ilaa 60 sano jiro waayay aan anaga sanadkii 4aad ayaan noo socdayki 3aad sanad guuridi 3aad November ta ah aan xiriirka kubada cagta wuxuu naadiyadiisa ay ka dhisan yihiin xamar xamarna waa hal magaalo Soomaaliyana waa 18 region waa sida dawladdu hore ay ahayd aan anaga waxaan rabnaa xamarna inaan ka qaadno istaadiyada iyo gobolada kale iyo degmooyinka kale ciyaartoyda dhayso kubada ay aan qaadno hadii ay xamar kaliya aan noqono oo aan fiirno xiriir kubada cagta xamar uu ka dhisan yahay seera ay u qaadaa muxuu keenay way intuu dheelay idan annaga waxaan doonaynaa in Soomaaliyo dhan aan ka wada qaadno xamar aan ka qaadno aan ka qaadno Hirshabeelle aan ka qaadno Southwest aan ka qaadno Jubaland aan ka qaadno Puntland aan ka qaadno Galmudug aan ka qaadno Soomaaliland waayo ciyaartoy qaran tayo leh inaan aruurno muhiimadeena ugu weyn waxay tahay in aan meel walba oo Soomaaliya ah ciyaartoy fiican aan ka helayno inuu qaranka Soomaaliya matalo xiriir kubada cagta wadamada kale sida Tunis oo kale hadda xiriirkeeda kubada cagta iyo xiriirka mini football-ka oo shaqeeyaan xiriirka oo Senegal kubada cagta iyo mini football-ka Ivory Coast oo koobka Afrika qaad waxay noo keeneen ciyaartoy u diiwaan gashan xiriirkooda weyn ee kubada cagta Afrika ay keeneen qaar oo xakiimid France oo kaalintii saddexaad ka France ka dhiilay way imaadeen koobka Afrika ay qaadeen koobka Afrika markay qaadeen yaa qaada la leey waxa la leeys Ivory Coast ay qaaday sanadkii ugu horeeyay koob Afrika la qabto Ivory Coast ay qaaday annaga marka waxaan jecelnahay hadda wixii horeyna hadallo badan aan noo dhex socday xiriirka Soomaaliyeed dad aqoonyahanno fara badan ku jiro runtii oo fahmi kara Soomaalnimada waxay tahay insha Allah ayartooyiga ayaga ay u qaataan qaranka okay way laakiin kuwi kale inay qaranka Soomaaliya matalaan ayaa looga baahan yahay insha Allahna waana bilaabi doonaa inaan la shaqeyno waa mahadsan tahay oo kugu soo noqonaya hadii aan fursad siiyo daawadaha xigo halo salaam aleykum aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh wiish ku soo dhawo barnaamijka magacaaga iyo halka aad naga soo wacayso saaxiib waa London wiish London baan ka soo wacaya maxamuud baahiye waxaan rabaa inaan salaamo saaxiibkay cabdixaq ku soo dhawo maasha allah maxaa jeclaan lahayd cabdixaq maadaama caawa barnaamijka faaqidada cayaaraha uu marti noogu yahay inaad weydiiso horta marka ugu horeysa cabdixaq waa salaam aleykum rabaa inaan salaamo maasha allah oo aan idhaahdo salaamullah cabdixaaq welcome London aad aad u mahadsan tahay tan kale waxaan rabaa inaan weydiiyo aan wax ka weydiiyo ka joogay waayadan oo dhan oo ku mashhuursanaa cayaarihii mini football ka socday muxuu ahaa Tunisia sida ay ku soo dhammaadeen iyo guddiyadii iyo siduu hawsha uu muddo badan ku mashhuursanaa dhowr sana uu ku noqonayay aad baan ugu mahadcelinayaa arrintaasaan waxaan rabaa inaan su'aalo iyo meeshay ku dhammaysay cabdixaaq aad baad u mahadsan tahay maxamed oo London naga soo wacaye su'aashiisa hadaad ugu jawaabto runtii horta wa runtii wax badan ayuu kala socdaa mini football-ka wuxuu uu ka hadlayay waxa waaye horumarinta Soomaaliya horumarinta Soomaaliya dawladda koowaad maanta aan joogo waxaa oran karaa dawladda koowaad oo loo soo jeesta Afrika iyo adduunka inay tahay taasina waa waxa keenay rag Soomaali ah oo isu diyaariyay in ay ka dhigaan waddanka Soomaaliya waddankii ugu horreeyay oo haddii wax la gelinayo la geliyo hadday noqon lahayd dhanka garoomo hadday noqon lahayd dhanka koorsooyinka hadday noqon lahayd dhanka garsoorka kulli gacmaha noo wada fureen waxay leeyihiin khubaraa idiin keenayna aad baad u mahadsantaa kugu soo noqonaya waxaan filayaa in taleefanka qadkiisana loogu jiro
داود حق قدام فرصت فيها. هلا والسلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وش وقت السلام علي عبد الحق وإسلامي. أهد بانكو السلام يا مقع عاقي هالك أنا قصو عيسو. وش أحمد كاب سواعي لندن. أحمد كسلو تي في قناة الصوماليات وعلى سعد برامج شفلها. طيب السلام يا هذيكي يا عمر تلاش كنت كل ده دهزي يوسف قربي كل عبد الحق نوى السلام يا. سبورتي هاد وحاها يستو وزيرت في عنا يستمر كهوراها وسي وداها وشو هوراها وغلال ما توارا في تلبيت شوني تونجرر تلبيت تونجرر وحي ما ايان هورو سيد نوغو فحيان وعي ما عرفتي أدوغ نوغو تسيين المير يف وما عرفتي انت في الاك مارك واحد ما انا هورو اسو شعلان وين بير جيليني أدبا وما حسنت هاي أحمد وعن قلو ويش فرصدها الوفا إذي السنة يا ساعد كي قوين إيقاليق عبد الله عرطل عبد الله عرطل أو دكدها أو مارتي حبنك أو ننفي على أكواتر اللي نادو أو نن أو مارتي آذي آذي فورتو محلر وفسلامي أكواتر آذي آذي والسلامي أزيك لكل يغور يحجون قال السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أدبا وما حسنت هاي وأنا كأجل ما أعلن لك قبل كذا نقلت صور قبل شيء وحنا كسر لواني برامج كني قبل دي سي إن عبد الحق إن أنت عن معرض أديو سؤالش وقدم بس كويدين أيه وحنا جعل لقتك حقيقة إنها فرصة سيو. هلاو السلام عليكم داود حقة. هلاو سلام. إن ماذا عاجي هلك أنا كسر عيسو. راح كسر عيسو سويدن. سويدن إن كسر لو برامج كما حاجة على الله هيد. سؤالنا وديسو عبد الحق وعاوة مارت برامج كان فقدات عيارة مرتين وواه ايه مرحبا وقور سوي شوك سلامي هذه هي عبد الحق وانا قول سلامي سلامتي سلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم مرحبا محمد ويدينا انك اولادك عبد الحق واي واي ايام وحاها يتبكي في ستر عيارة جوبادة خوص كارهان عود ابتي لي وحوها يقول كيبرك جوبادة خوص صح كدوا السلام صاحبتي من دهره يقول تنبيسي وحانا جوغا السودان قارهان مقالة الرضاهاي أوروبرو أوروبرو جوغتا ما شاء الله محاجة على مقعين وحالنا إسماعيل ما شاء الله إسماعيل محاجة على مقعين وحالنا وقواق أنا مرهورا يكادمي الصاحبي هذين آد بانكو السلامة سيخ وصولا آد بانكو السلامة سيدا آد نقل صغب كشي برامشك وان كاقا ما تعلينا سؤال ما لأ سؤال ما غبتا ما نقبسو قدو حد برنامجكم حان فيليا انا ما عرفت قدال كلا قبستي ان وا قدوميه حرير كوبدا عقيرها قدومك عين كواد حرير كوبدا عقيرها دنكل وا قدوميه كواد حرير كوبدا عقيرها برغي برتما افريكا مركا و كو ليهي هورمرنت سبورتيغا دلك اوكي مركا وا حسبت حتى فهمت وما حسبت ادبا كاغه ما علينا لا سدا انو غلسه قلب شي او دنبينتي مادام ان اغنهي ان ما عرفت عيارتي ان مدحر سنين كقيب قلك إنا كقيب قلان ما دام أشوفت إن كلية حمر كلية إن ثربين إن لقى قاتلك حمر أنا أقصدناي إن ليك جوكت وقت وبلاد وقت وده ما هذا إن حمر إلا يهدى لقى هاي هوريا الذي يجرى الدعوت يك السودان إن هدي هالمل يرتوي تيال لقى هلكرو أو قبل ذيك النقولي إن ديار جروبين ما قصبا ما عرته إن ما عرته إن ملل بقى لقى قاتو oo dadkii kaliya ma aragtay xirradii kicayay tayada laha la dhaafo loo dhaafo kaliya gobolanka keenna kaliya in lagu magacaabo aan qasab way sababtoo ah maxay in aan ciyaartoyda internationalka ah loo dhiibay Premier League ku dheela dawladda maxay dhiibay Premier League ku dheela kaliya qaadanayna way u dhahayn wadan walbo ciyaartoyga ka dheelo qarankiisa ma talo this is the question sababtoo loo yiri waxa waaye ciyaartoy fiican in la qaato ciyaartoy fiican waxa laga yaabaa Premier League inuu ka dheel uu dheelo Barcelona ma laga tagi kara marka waa may in labadii la isku qaado ciyaarna sideedaba hadii aad adiga aad rabto inaad wax dhisto ama inaad wada dhisto ama inaad iska dhaafto runtii xiriirka hadda hadii aad ku wada Abdullah xiriirka Soomaaliyeed hadii uu xiriir Soomaaliyeed waayo xamar seeraa ay ka dhisan tahay وأنا بنت له سرعة كبلابي وكبلابي جبلان وكبلابي صادوس وكبلابي ملوب وكبلابي سيلو هلو عيارتوي تيالة لكن هدي آن رحنو عيارتوي ذك سرعة هذا حمر جوكتو إدواء وقد بنشاكر وحلاك كان كسماي وقرنه هرك الليل هدا ما مول قبل ذي قار كم إذا سيدو ما قالها عيارتوي ذك فعلا وحلاك قاتل نديدة هدي كليلان أو مقدش كرسي een wuligeedna wax soo jiray ahayd gobolada waa laga keenay kara laakiin jiritaanka
waxaa la isku haystaa in ay jirto liigag socdo waayadii hore bartismaadka gobolka jubbada hoose iyo gobolka banaadir keliya ayaa liigag toos ah ka socon jiray. Hadda ogaanshaheenna ilaa ay hadda waxaa laga yaabaa in Puntland iyadana ee hadda maaragtay sanadihii dambe ay liigag sameeyeen balse gobollada kale aan jirin. Soo ma oran karo su-aashayda mar kale aan kugu soo celiyo inkastoo aan gabagabada barnaamijka aan maaragtay kusoo dhawaana qadanka taleefka noolagu jiro aan siin rabo fursad qadka ugu dambeeyey. Maxaa diidan in mar walbaba ciyaartooy tayo leh meeshii lagu ogyahay ama hal gobol ha noqdo ama gobolada dhan ha noqdo mateli gala qaranka Soomaaliyeed si ceebta iyo maaragtay calanka hoos loo dhigo maaragtay loogu difaaco in laga wada qaato. Annaga ma diidan kulli su-aashaas cidda ku soo waxaad kusoo celisay adiga keliya hal meel keliya ma qaadanayna maya ma aha magacuyaal soomaali waaye dadkii ciyaartooy waaye tayo unbaa way leeyihiin mar walbaba haddii liig laga dheelin tayada qofka lama ogaan karo. Cabdixaq aad baad umahadsantay, waxaan jeclaan lahaa inaan siiyo qadka xiga taleefanka. Halo, asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaagii halka aad naga soo waceyso? Magacaygu waa Axmed Jeelaani Maxamed Axmed oo jooga Soomaaliya, khaasatan degmada Wadajir. Ku soo dhowo Axmed T V-ga qaranka Soomaaliya, barnaamijkiisa faaqadaadta ciyaaraha, barnaamijku waa la socotaan filayaa. Waxaa marti inoogu ah fiican Cabdixaaq, su-aashaada si fiican aadi aada umaadsantiin barnaamijkan aad kasoo jeediseen T V-ga qaranka Soomaaliya. Kusoo dhawo su-aashaada hore ugudub. aad baan ugu xumahay ugu dambeyntii maadaama barnaamijkeenii gabagabadiisa aan kusoo dhawaanay, maxaad jeclaan lahayd barnaamijka inaad uga faa'iidaysato inta aan hawada ka bixin? Waxaan rabaa in aan Soomaalida iyo bahda isboortiga iyo inta isboortiga jecel aan rabaa inaan boogaadiyo oo ah in ciyaaraha loo soo jeesto ciyaartooy walbo oo tayo lehna annaga ka xiriir ahaan Soomaali Mini Football meel kasta uu joogo uu la xiriiro xafiiskeenna ku yaallo Muqdisho ama barta aan kusoo qori doono TV-ga insha allah. Aan doonayno ciyaartooy ka qayb gasho ciyaarihii Jaamacadda Carabta iyo ciyaartooy ka qayb gasho ciyaaraha Mexico. Sidoo kale haddaay su-aal waxaa jirta wasiirad fiican runtii hadda bisha soo socoto ciyaaro ayaa Mareykanka lagu qabanayaa Xasan Goodax, gudoomiye Xasan Goodax uu ka wadayo North America ciyaartooy Soomaaliyeed oo ka qaybgalaya tartan league oo official ah oo America ka dhacayo. Wasiiradda waa ku casumnay, waxay nagu tiri xajkan u socdaa waqti kale hadduu ahaan lahaa waa imaanaya. Runtii aadan ugu mahadcelinaynaa juhdiga fiican, waayo waxayna dhaheen ciddaad wasiiradda noo soo dira oo dowladda Mareykanka ayadiina xajkay aadaysaa nasiib darro. Insha allah waxaan jecelnaha ama wasiir ku-xigeenka ama agaasimaha guud inuu aado ciyaarahaas, laakiin in sportiga loo soo jeesto, in waddanka loo shaqeeyo aysan noqonin inaan annaga shaqaysano. Waa mahadsantahay. Aad baad umahadsantahay Cabdi Maxamed Axmed Cabdixaaq. Sida maaragtay wanaagsan oo barnaamijkan oo gola gashay, waan ku faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa hawsha aad wadid, inkastoo baryahan dambe baraha media ay magacaagu maaragtay Cabdixaaq ay ku dareen calan side. Aad baan kaga mahadcelinayaa. Gudahanba intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii faaqadaadda ciyaaraha oo si toosa caawa aad idinkaga imaanayay telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xarunta labaad uu ku leeyahay magaalada Talandan. Barnaamijkan caawa waxaa marti igu ahaa golaayihii caanka ahaa ee gobolka Jubbada Hoose Cabdi Maxamed Axmed Cabdixaaq intuusan burbur ka dhicin ka hor, isla markaasna ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad xiriirka kubadda cageeraha, ahna gudoomiyaha xiriirka kubadda cageeraha barigii bartamaha Afrika. Barnaamijkani waxaa xagga farsamada sida aadka u quruxda badan ila qaabeynayay saaxiibada kale ah Yuusuf Ibraahim Garbey, Maxamed Cumar Maxamed Yare, Aweys Waasuge iyo Maryan Gowle. Inta aan barnaamijkan oo kale kulmi doono anigii iyo Cabdixaaq ama Cabdi Calan Side oo isku duwan waxaad leenahay Soomaaliyeey nabad.